بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعند وضي الكسر دو هذا وركي سومالي كيبل تي في وذكا جاي معنا سوديا مقالة شو وركنا واحد يدين سجدين دونا أنا قد دول إراء قدوميها قبل كبنادر يا سوين وحلوقوا ربراها بلشدة كتب قعانكي وشاعيي لقي إن مشاركة شغالها قبل كاوود يغي عيدا كحوق دالك سومالي هذا قدوميها قلها شعب كبرفسور جواري يا وحا ومدعوين حاسس الشيخ محمود كتها غيري لا تقال لنك أرقك حسدا سنة الأف عدة عتبية عيدا وكتر سبع عيدا كحوق دالك سومالي كلها غيري فرماها دقالك يا وحا ولي رقلي إن لسيل لبجبار دقالك اللي قلت جلو الشباب انت سنة دا وضي يلو غضبدي ورقه وقدر كرونا هاتنا كسر لو هذا سبيونان. شركة دا الصمنت تيلكم وحيكو هيسا 4G انترنت حوارة سرالي يحرموين قيمة جبن صمنت تيلكم وإزجارسين تاجيل كعصب. شركة بيكو وشركة قوينة بحيسا أذيق كورنطة الصومالية بيكو وحاي كورنطة سيسا انت بدن كونفورت الصومالية سيدة بنادر جبلان هيرشبال لأي كونفور قلبيت بيكو وحاي سيسا أذيق كورنطة أرنا ميستيران لما تضبي يتمنك دقمي قبل كبنادر يقوبها قوة وين مقالادة مقدشو سيدة ايربورك أذن عده دكادة مقدشية لما سفاردها يهيدها عالميكا gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa si weyn loogu weeraray baraha bulshada kadib go'aankii uu ku dhawaaqay ahaa in mushaarka gobolka banaadir uu bishaan ugu deeqayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wariyayaga Nimcad Maxamedin Cardoofe ayaa warbixinta ay noqayso gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madale ayaa shaaciyay go'aan ka nixiyay shaqalaha dawladda hoose ee xamar taasi oo sidoo kale falcelin xoogan ka dhaxdhalisay baraha bulshada gudoomiye madale ayaa sheegay in mushaarka shaqalaha gobolka banaadir ee bishan september loogu deeqay ciidanka xoogga dalka dawladda hoose gobolka banaadir bishan sagaalad mushaarkooda waxay ku taaqulay doonaan cadawga la dagaalanka qawaanisa ciidanka ku taaqulay inaan bishan go'aankan oo ka nixiyay shaqalaha dawladda hoose ee xamar gaar ahaan kuwa wada qaata mushaaraadka hoose ayaa sheegay inay wanaagsanayd in gudoomiye madale uu 120% mushaarkooda u jiro ciidanka xoogga dalka hase ahaatee ay ku adag tahay in bil dhan ay waayaan mushaaraadkooda waxaana arintaasi ay ka dhalatay falcelin xoog leh oo baraha bulshada dhexdeeda ah haddaba waxaan soo qaadanaynaa qaar ka mid ah falcelinta bulshada ee ay ka sameeyeen go'aanka gudoomiyaha gobolka kuwaasi oo aragtidooda ku soo bandhigay baraha bulshada qof ku soo gala Facebook Cabdi Cali ayaa yiri mushaarka shaqaalaha gobolka Banaadir deeq ma ahan oo duqa magaalada qofkii uu doono ugu deeqi karo ee waa xuquuq ay leeyihiin shaqaalaha sida maalinlaha ah ugu shaqeeya xafiisyada dawladda hoose intaasi ha loo sheego duqa Cabdi Najib ayaa isna yiri shaqaalaha duruuftooda aadan ogeyn dhididkooda ha ku dacdacsan mas-uuliyad darada ugu weyn ayaa ah in aad qof xaqiisa rabto in aad ammaan ku hesho haddii dhacdhicinu yahay 100,000 iyo ka badan bangiyadana ku buuxaan dad ayaa qaata inta yar ay bisha qaataan hadalka ka laabo waxaadan lahayn ma bixin kartid dadka malihid ee waad hoggaamisaa Liban Cali ayaa yiri isna masaakiin dhididkooda xaquuqdoodii ugu waajibtay go'aan kama gaari karo madale waa dad duruufahooda gaarka ah ee bilaha ah waxay ku xaliyaan laga rabo marka inuu sidii xoolo isaga meel ugu xareysan u dhaho bishani wixini waan dhiibay xaq uma laha madale maalka jeebkiisa ku jira ayuu bixin karaa oo kaliya maanka madale waa mid maran Aisha Daahir ayaa weydiisay su'aashan gudoomiyaha shaqaalaha iyaga miyaa ku siiyay gudoomiye raali miyay ka yihiin xaaladooda ma ka waraysaa meel kale oo wax laga bixiyo ma la waayay ikhtiyaar ma loo siiyay iyaga inay baxsadaan mise adiga ayaa go'aanka iska qaatay mushaarka shaqaalaha inaad ku takrifisho xaq uma lihid gudoomiye ayuu ku soo gabagabaysay hadalkeeda Maxamuud Maxamed ayaa isna yiri tani waa xaraan mushaarka shaqaalaha haddii ciidanka la siiyo wallaahi oo billaahi oo talaahi inaysan guuleysanaynin ayna horumaraynin
وانا بوب عاد او دولدو كل عيسو شعبك كشقية حفيسية دا عبد الناصر علي ايا اسنا يري شغالها قولك مشاركو دا ايقا ايا حق له عدي اي سينيان ومدح بنان مامولك قولك بنادر وحا اليهين هكو تاقيران عيد مدى دولد ايان له ايا اسنا دهاي قالت اد وين واي داد مساكين كيرد جن إيال كبيشان سيديقو آنو وقادن كرا قدوم يها قوال كبنادر مركي وح آدن أقون أولاهين لغو إقمدو واسيدن حال كا أيو يري مشارود كودا واغو ديغي كرتا برسددك حقو دا أيغا أيا حور اوه أيو دهاي قفكسي بشير معلين أيا إساقنا دهاي شقالها ما أيغا أيا دورتين مشار كودا بحيان مسي والو دوري سيدا موقتا سيدا نوغنا هاي وادد نولوشو دا كماريا مشاركا او دحايا صدح بغل إلاشان بغل مدحدونا كوما دارين يعني تبرو عادس كتران والو قاتين عيدن كاين لتاقيرنا وامهيم لكن ما ملكا قوال كميسان يديسا إنو وحقا قونديو اي ايهيد وحي كلا واموسق ودنييد لو اكيسينيو وانا وحا دالكينا دولدها او قدال مريي وسامي حاتي ايا إساقنا يري قدوميو مكاقا ميسا كان شقالها دن كان شقالها هادي آد كدرتي وقالد عاد ايو كتومشو وايو بقول كاس دولار اي رير لن كبيشان ايوغو اونا وحلقا ويدين هاداد كويعيسو صو دقلي بربر كوما ايمان كارو ريري كتيرسنا انتادان ديق غارنبا حير كي شقالها اياد كتومان ايسا قدومي ايو يري احمد دايح او ان اساقنا كسو قبقبينينو هايا يري وحاسي وقالد مشارك وقوفك ديديد كيسو وشاقيستي وحي او اووضا يونا وقيب غالي كرا مدي ذكالي دينتا ايانا او غلين قوفك حوليه سردن ان لوضا قادو اما كيسو اووفي عان اووفيرسان ان لغا قادو اساقا ايانا لغا ربا ميد كيسو قولي تاينو ديبو مدي ذكالي عرورتا او دالي محاي عون ايان قريه ايي دقيهين ملعاق لعان سيدو كالي اسكولك ايدكتان بالكوارن ايغانا gudoomiye hore golaha shacabka barsoor jawaari ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku taageersan yahay howlgalka la dagaalanka argagixisada salma haaji xuseen ayaa warbixinta eegaysa professor maxamed sheekh ismaan jawaari ayaa bogaadiyay guulaha ciidanka xogga ee howlgalada socda gudoomiye hore ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya professor jawaari ayaa ka hadlay dhibaatada al-shabaab ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed isagoo sheegay in shacabku ay fahmeen xaaladda waxa uu bogaadiyay ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ee furimaha dagaalka ku jira si ay al-shabaab uga saaraan deegaanada ay kaga harsan yihiin guud ahaan dalka sidoo kale waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin muslim dalkana lagu dhaqayo shariicada islaamka laguna cadeeyay dastuurka ku meel gaarka ah qof kasta oo rabo xilna uu sharciyo ku dagaalami karo xogga dalka Soomaaliyeed waa muhiim shacabku waxaan u baahanahay inuu si fiican u fahmo dawlad ee jiritaankeena waxay ku xiran tahay inaan haysano xogga dalka laana dawlad kasta waxay ku duushaa laba baad bay ku duushaa shimbira laba baad bay ku duulan dawlad laba baad bay ku duulan dawladahan waxay ku duushaa waa laba baad labada baad ay ku buushaa waa maamul wanaagsan oo tifaftiran oo daafuran iyo ciidan oo difaaca labadaas waa labada baad ay ku duulan marka ciidankeen yaan la magciisi qadarintiisi hal la ogaado in mudanta waxa uu mudan yahay iyo waxa uu noogu fadhiyo annaka jiritaankeena ma jiri karayno mana jirayso dowlad Soomaaliyeed haddii uusan dowlad xoogga dalka Soomaaliyeed ahayn dad dhisan oo difaac diyaar oo qalabaysan oo ayagana daryeelan ayaa loo baahayay saa daraaddeed mahad gaaran u jeedinaya iyo ammaanba ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed oo farantaha ku jira iyo dagaalka ku jira dhammaan waxaan u sheegaynaa in marta aan abaal idinku hayno howlo aad haysaan difaaca dalkiina iyo dadkiina iyo ummadiina dhulkiina ayaad ku jirtaan soomaaliya maanta waxay leedahay laba cadow cadow oo shisheeye oo noo tashtay na darsay si qoto dheer noo darsay na fahmay wuxuu diidan yahay wuxuu ogaaday in marta waxaan noqon karno aan meesha aan gaari karno ayuu ogaaday wuxuu noo diiday oo ka shaqeynaya waxa weeye inaan noqono waxaan noqon karno yuu noo diiday cadowga kalena waxa weeye cadowga gudaheena aad baan ugu xumahay in labada naxaysay laba Soomaaliyeed ee dadka dhimanayara ku dhimanaya ee laba Soomaali ay yihiin oo annaka inaga dhimanaya cadowga gudaha oo ama gargaar argagixisadan oo maanta khawaarigta loo yaqaano oo banaankaas istaagay
أو الدين يعني كشقينا له أنا ما هايسو وما قوى وحان إلى الدين أي دغال لك وشيران وحاويان أرقى كيسو واي وايو دين تهدي أي تهي إن لهر مريو إن لوراريو إن لغو لغو مقلغا كان لحجيه تهي تهي دستور كينا أيا وحوفر أيا إن دمان شروع دا سوماليا لغو لقايا إيهولا لغو لقايا وحان شريعة دا وافق سنين لما سوى ساري كاركوتان قفكي دغال رو ميشا سوى إيمان كارا أو إلالين أيو أو مرتين شروع دا الإلاليو دغال مسكحي أيا لو بايه يدغال مسكحي لقبه لما بان ما ان الشعب قري لوقات او نبد لو جيد حسلون لو جيد ديغيس لبنايسو واخ بنان الى ما تاسي واخ كو دقم وا دك علاموين كارغ كيسا لو يغان وا سدح اي كو دقم تبتو هوريس واخ سمين دك واخ جيلان ارغ غخ اي عبسي اي كو ابوران ما طلبوا لواد اي قادين واخ مركاس اني مرتا اندوكترينيشن اي كو سمي يعني مبادئ واخ قشن اي وطان مسكعده كليان دك كبعدنا حكومان عارف كيف هسه امريكا انت انا جيد هاد خوارت اكو دقمايان واسد على اسماءها تنمرت تن هدي للروين دينت لاتكيو اول سعوديو وحال دستور كان او شيغيا ان او اوغان سميو كليات الخمسه اما او جيدوين كو وين الشريعه او اه دينت نفط عقلك نسلك هي مالك هي ملكيه شنتاس أي الرواة إن له هرمري لو نغمو إلا نعاد كيو شنتاس إن مدغة يعني كليات الخمسة للرواة لما شريعة دا يكون شنت تير يكون لسن تا شريعة دا إسلام كأي تعمل هذا أو مرخات حقيقة علماء دا أي فسرات دا يقفي عن لكن شنتاس على كيو وسدح دا شنت أيضا أنا وحقيقة حيو باين سدح عن لغم مر من إن لدورارو لدوراريو لو نغمو لهرمريو سدح عرموت كلي أباهم وحاوي تنو هريس وحاوي حرية قفك إنه حر هي، مركا هدي أمد الحرية نمد لقى قاضي أو مرتا العدادنا الأركيحنا وحمد سمين كرام تاز وحلا حلال يستنى معها حرية الله بهي تان لبات حكت وحاوي وحلو بي عدالة ستتسد حد وحاوي وحي أتفولي نيسو سر رحمد له إنا تقول فلس ما إنا تأركي حوك يقري سنجلس أيان كفلنا أترى تاز وحاوي عبس لقى قبصة لقى عبسنا نقول إنسان لكن قدرين لقوها يو مجرسو ساد رادت سومالي أوغادا أرنت ميش سعوتوا أرقق سافية وحكا الله جرم جيران ومدان تقال ما يسون مرتا الشعب كان كعي أو كعان تقرب استهاجي بحال جيرا هذا عيدا كينا تقال ما وكو أمانا يهين سومالي مركان تي هورا أتقينين ماها ويسو كعاد ويب بوراركتي أو إنه إذا ويب فرتي لما خيامين كرو هورو ميش أسعوتنا واتقانا مش إكو قارئين واتقانا سأكو قارئين واتقانا كلي تلسيو قشن كان كلا والقصو قدبي وديدني ولا ديدي يو حن كلا أو بس قدر ذا أو لا أمرت حق الدين القصو كلا عقيدة إن ده قصور جيد ما أكلين كلي تزد الصجر ما أكلين قدر رأ ما أكلين قابت أعرفني قرت أعرفني قول كأعرفنا قرن أضل كأنا كهر مرينا وقارنا إن شاء الله وحدي باتا مجران marka waa xan ku dhirigelinaya dhamaan mas'uuliyad dhamaan taala socoto waxa weyn mas'uuliyad guud waa mid gaar ah waa mid guud mid shakhsi ah waa mid oo Soomaali Maxamed oo dhan ay ku guuleysan karto ama ay ku guul dareysan karto saadaraad qof walba waa inuu qaybtiisa qaataa mas'uuliyadasi qaataa culimada waa inay qaabmeeshooda qaybtooda qaataan xal dhay dhalinyarada haweenka dhamaan siyaasiyiinta إن لا لا مرتا إن لا لا إلهو هي خلافات لحظات كجري لقعه لوضعن عدو أنو لنا أو كم شيء يمكن كده لوضع ما قرنا كل شيء واجرة يعني ليس ده دهن واجرة ده عن ربين سومالي إنه هرو كعدو أو سان كجرت واجرة أو مدو يعدام بلا عن ساو أجان سادرات هرتها لقعه شعب وها يعني لما خيامين كرمالين ولا خيام وصلت مات كو كريونا إنه مش كرسي سكول الجاني وحيالك الكتوجان أيضا هاي سك الله من الصومالي وقصو كعدي وقصو كذب نارتاس سيد أم دحينا شقينا وكو أمانة هي هدوب فهمي أو نكشقينا وكو أمانة ونهو كرب ساقينا وانكو هيلنا إن شاء الله سلمى حاج حسين صومالي كابل تي في مقالة ذم تشو سنة رفع عدل هي يا واحد بتبيع أيضا كحوق ذلك الصومالي كتر سكولاب لي فرماها واحد ونقوله ضرب دار ما إلا سيلة بتبعرو لا تقال لك هالشباب بشرب بصير عبدي أيام وربحين تهيجس
سناتر أحمد محمد علي أفعديو كميدا حبنا أقل كسري بارلمانكا كان ميداه مسؤولين تكغيب قادان يهول قلقة دي بحرينتا أيا بوغاديي عيدا مدحو قدالك هيكو ديغانكا سناتر كاولها الديي عيدا مدى قاركا هيكو تدا بو بكر صديق أيا كلادر دارميكا دبينت هاتف كودا حرينتا إي إنجيل كودا أي أنقضان تاريق وناكسن sidoo kale senator Fadii ayaa sheegay in kooxda ay ciidan ku baa dhigi karin kaliyan ay ku soo koobmeen qaraaxyada argagax ku rida dadka Soomaaliyeed ciidanka qarankan laga doonayo inay u jeestaan deegaanada ay kooxda ku sugan yihiin si dalka uu noqdo mid nabad ah aad aad u mahadsantiin salaamu alaykum taliyaha xooga iyo dhamaan inta kale meesha joogta saraakiisha ururkan iyo ciidankaba waa idin salaamay annagu de halkaan joognaa waa noo timadeen waa idin soo dhaweeyneena waxa aan u wada taaganahay waa difaaca dalka marka ku soo dhawaada iyo aaga iyo meelo kale la aadi doono insha Allah hadii ila yiraahdo waxaan aad ugu faraxsanahay maanta dhalinyaro Soomaaliyeed oo yar yar oo sharaftan iyo heebadan leh in ay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliya oo ay ku soo biiraan jeelkii dambaatihiin annaga de markaan ka bacda adinka idu ku wareejeyna xilka adoon kuno ku kalad ku wareejin doonta insha Allah soo dhawaada waxa waaye in dhulka aad aragtay iyo dal kasta oo tagtay iyo meel kasta oo tagtay dadaa u dhinta u soo halgamay oo keena hadaan ka soo qaadno xornimada aad aragto Soomaaliya haysato lixdankii dhalinyaro yar yar oo 13 qof ah oo SYL la dhaw ah inta u fikiray inay gumeysi iska kiciyaan ay u fikireen dalkooda asay inta gaalada la dagaalameen oo sharciye u keeneen oo barnaabax ku sameeyayna dawladnimada Soomaaliya maanta jirta lagu helo adinkana dad dalka difaaciisa aad u tihiin maadaama aad cusub tihiin oo ciidanka xoog dalka ku soo biirteen soo dhawaada walaalahay waxa la idin ka rabaa dalka inaan difaacno anagoon u kala harin nolosha bil'aadankana waxay ku dhisanta amni hadaan qofku bil'aadanka uu sa amni haysanin wax laga dhifaay mal xamaro kaleeto hadda wax abniyo hadda waa ka fiican yahay wax kala dhan la dhigi karo ma xamarka laftirkiisa wax ka jira cada waanu meel ka soo jooga qof oo dhaafayna mal hadoo meesha maanta joogo bari meesha kala hadoo tago sidoo ka dhiga marka soo dhawaada aad iyo aad aan u faraxsanahay anigu imaanshihiina aniga waxaan ahay aniga taliye Ibrahim taliye xooga dalka Ismaaciil oo taliye dadkii madaxda ahaayo soo xukumi jiray oo soo tababaran kamid ah anaga kamidna labadeena madaxtooyada isku bedelnay oo isla joogna isla shaqeynay isku koorsana waalna isku maalna kulliyada ka soo baxnay soo dhawaada dalkiya idin sugay difaaciis welcome waxa la idin kaaga fadhiyaa cadawga inaan iska kicin shabaab naga ma adko naga mana xoog badno intaan anaga aan wadano kala wata wuxuu na dheer yahay kaliya waxa waa baabuur xuma qarax lagu soo xiray oo inta dadka ku dhex dhufto aad dadku argagax markaas aad dadka waxay u qabaan wax wey aniga haddaan kula taagan bay dhaba anoo jooga shan qarax lagu dhuftaanay bay dhaba dad dowladdu soo bilaabay meel oo san qarax ka dhicin madaxtooyada aad aragtan xukuumaha lix amal way gula dhaxdaan argagaxaas iyo waxaas wax mushkilad amala hadaa aragta qarax gudle loo qaba bis khalas waa u dhamaato markaas insha Allah hadii Ilaahay iraado marka waa idin soo dhaweeyneena ciidamadii Ilaahay idinkiis waa joogan ayagana dad kale oo macawis leeyahay oo dalkan u dhashay oo goboladan iyo degmooyinka u dhashana waa joogan ayagaas idin la hawlgalay idin la shaqeynaya waa mahadsantihiin taliya ku soo dhawow waa kulli specialka waa nimankaana anuu Ismaaciil aad u aqaano maalo hore iyo markaas ii imaad imaajir markaan hadda xamarka iimaanay marka inay special yihiin oo ii sheego kulli dadka ugaan lagu tababaray iyo dhalinyaradan marka ku soo dhawow taliya waana mahadsantaa Bushra Bashir Abdi Somali Cable TV Muqdisho xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka leelitirka iyo shaqaalaha rayidka ah nimca ardo fi markale golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka shaqaalnimadooba ku ansixiyay sharciga howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya 441 xildhibaan ayaa soo xaadiray kulanka maanta waxaana sharcigaasi inta aan sixisay natiijadooda golaha ka hor shaaciyay gudoomiyaha golaha shacabka shaqaalaha madowe xildhibaanada sharafta leh waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii xildhibaanada noo fadhiida shirka fadhiida waa 441 xildhibaan iddiida ma jirto
لبه لبانا كا مستي بقول صدن إسقال رأو جلادين سد درات دوا أنصح هذا دوم عسنتين أنصحين تكذب وح جلها أقوم هدعلي شرعي يا أنصحين حقيها جودي عريمها برشدة جلها الشعب كا حل بالنظيف gudoomiyaha ha iyo gudoonka iyo xilmaanada iyo gudiga arrimaha bulshada oo muddo badan ka soo shaqeynayay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee kala joogan wasiirada kala joogo wasiir dawladda wasaaradda dhamaantii waad maasantihiin waan idin mahadcelin cidalba u codaysay cidalba ku darsatay codkeeda iyo in Soomaaliya ay yeelato sharcigan aad iyo aad baad u maasantihiin assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh inta kadib waxa la gudagalay warbixinta aqrinta labaad ee hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangalyo doonka waxana golaha aqrintiisa labaad ka hor aqriyay gudoomiyaha gudiga arimaha gudaha golaha shacabka xilibaan nuur axmed diriye waxaan halkan ku soo gudbinaynaa warbixinta labaad ee hindisa sharciyeedka qaxootiga runtii hindisa sharciyeedkan wuxuu ku soo wareegay gudiga 7 juun laba kun labaatan iyo saddexdi mudane gudoomiye gudigu wuxuu intii uu ku guda jiray warbixinta aqrinta labaad wuxuu kulamo la yeeshay wasaaradda arrimaha gudaha mas-uuliyiinteeda oo wasiir dowladda uu matalahayay hay-adda qaxootiga gudoomiyaheeda marwa safiya maxamed iyo wasiir dowladda salaad maxamed nuur caliow iyo qubaro kale oo sharciga soo dejisay ayuu gudiga kulan la yeeshay mudane gudoomiye hindisa sharciyeedkan wuxuu aqrintii koowaad ka koobnaa 7 cutub iyo 88 qodob balse gudigu wuxuu ku soo koobay dib u eegista markuu ku sameeyay 7 cutub iyo 37 qodob wuxuu meesha ka saaray qodobka 3aad qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa siyaabo kala duwan uga dooday warbixinta aqrinta labaad ee hindi sharciyeedka qaxootiga iyo magangalyo doonka xeerkan qaxootiga la noo keenay barakacayaashu waa xeer runtii faa'iido u leh dalkeenna iyo dadkeenna waayo haddii aynaan sharcigan oo kale aynaan diyaarsan maadaama aynaa qaran dhismayo oo dib loo unkayo shuruucdan oo kale haddaynaan diyaarsan aynu iskaga xadaynayno dadka faraha badan ama dowladaha jaarka ee dhibaatooyinka ka taagan yihiin haddaynaan sharci u diyaarsan waxa weeyaan iyagana waxaynu ku dhaqno helmayno innagana dadaadka ayna qaadi waa laynaga tiro badan yahay sida xildhibaanada horeba ay sheegeen laakiin waxaan qabaa sharcigaani kuma degdegi karno duruufo badan oo magangalyo doonka iyo qaxootigu ay leeyihiin oo tiro badan oo la rabo inta aan sharciga la waxayn in la buuxiyo oo shuruucdaasi isku mar soo wada baxaan ama qaarkoodba horreeya hadda maanta aan meeshaan oolin baa loo baahan yahay marka runtii innagoo og duruufta aynu ku jirno dalkeen oo mid abni iyo mid duruufeed oo dhaqaale nololeed iyo mid muxuu ahaa lowaan oo dhar iyo kala daadsanaanta aynu ku jirno ma muxuu ahaa ma sahlan karno sharcigan isla markiiba aynu dhaqan galo arrinta sharciga qaxootiga horta hadda waqti xaadirkan tirid kale jirto annaga dagaalan ku jirnaa oo waxaan la dagaalamaynaa argagixisadii aniga laakiin waxay ila tahay waa sheegi doonaa insha allah qaxootiga dalka dhexdiisa ku faraarsan oo barakacyaasha loo bixiyey oo dad ku shaqaystaan waxaan jeclaan lahay horta in dib loo dejiyo oo deegaanadooda lagu celiyo oo dibudejin loo sameeyo oo waxay ku dhaqdhaaq beerahooda dib loogu celiyo si ay u abuurtaan dadka barakacinayana argagixisadana lala dagaalamo oo ay ka baxdo gobollada oo laga tirtiro soomaaliya adduunka kama jirta dowlad lama taqaana la dhaho maalin ilaahay keenay jabhada beena inta loo samaysto lagu dilaay maxamed muxdin cardoofe soomaali kabal xarunta baarlamaanka fila hargeysa dr cali muco aweys ayaa waxaa isagoo ku sugan isbitaalka maw aweys ee magaalada nairobi waxa uu shaaciyey in dhammaadka bishan uu ku soo wajahan yahay isbitaalka international ee magaalada muqdisho isagoo dhanka kalena sheegay in isbedel lagu sameynayo gudahan adeegyada caafimaadka ay u hayeen bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho iyo guud ahaanta Soomaaliyeed bismillaahi raxmaan raxiim
marka ugu horeysa waxaan rabaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda qaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir la joogay inaan salaamo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan sheego ummada ku nool magaaladan Nairobi xaafadda Eastleigh 10 Street Moavis International Hospital waxaan leeyahay kusoo dhawaada aniga waxaan ku sugnahay waqti xaadir magaalada Nairobi. قف الله على خفك دنينا ونو إيمان كرا وحن رلا أمد كنول مغالا نيروبي يكو كنول دلك سوماليا إنا نشيغوش بحيشن إلا غطنق بيشان سغالات إنا نآدي دونو مغالا مغدشو دقم دا بون دير بوستي إسغارسي تكداشيت وحيشن إلا غطنق بيشا سغالات كبعدي وحن جعلا هاي هدو الله إدمو ونفت إلا نو دايو إنا مغدش آدو مارك رير كينيا نورت إيست يك نيروبي waxaan leenahay kusoo dhawaada cisbitaalkayaga oo ku yaalla Nairobi xaafadda Eastleigh 10 Street hadii aad daneynayso waad noo iman kartaa wax allaale waxaad daneynayso waad naga helaysaa bukaan socod bukaan jiif hadii la yiraahdo qaliimadii kala nooc ah hadii la yiraahdo ma aragti dhalmada haday noqoto emergency-ga haduu noqdo ma aragti wadmo iyo keli iyo wixii laga haysto ama sambab ama lafaha laga hayo waad noo iman kartaa wax baan kala gaarinaa haduu allaaydmo marka waxaan leeyahay Soomaaliyeey ku soo dhawaada cisbitaalkayga ee ku yaalla magaalada Nairobi iyo kan ku yaalla degmada Bondere ku soo dhawaada ummada ku nool mataqaana magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliyeena waxaan leeyahay wixii 25ka bisha 9aad inaan xaq ku sugnahay waxaan leenahay isdiiwaan geliya iskhora markaan imaado sidii mataqaana waqtiga gaaban oo aan joogna aan kaga faa'iideysan karno aan mataqaana intii dib qabta Allah u dib dhaamo anku wax kaga qaban karno haduu aleedmo isdiibaangeliya waa isdiibaangeli kartiina hadda wixii ka bacday waa lays qori karaa oo diyaar qoritaankii waa diyaar gudaha warka caalamka ah oo idin kaga imaanayay suudiya magaalada Muqdisho anigoo dul yaraa idin la wadaagayay saaxiibo kalena ay wax ka soo saareen inta ayaan ku soo gaabinayaa dib intaan u kulmi doono warka warkaciga waa bahdii isku duwan oo idin leh.